assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu nabaday daawadayaal meel kastaad naga daawanaysaan ciid wanaagsan ku soo dhowaada warka telefishinka caalamiga star t v oo idinka imanaya xarunta aanu ku leenahay magaalo madaxda gobolka sanaaga ceergaabo warka haddii rabiidmo waxaa u diyaaray inuu idinla socodsiiyo anigoo cabdiraxmaan axmed ilsara qodobada wararka dalkaanu idinku hayno kuwada ugu waaweyna waxaa ka mid ah madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi oo shacabka hargeysa salaadii ciidda kula tukaday ayaa fariin adag u diray maamulka puntland isagoona sheegay inay somalilan iska difaacayso cid kasta oo ku soo duusha qarannimadeeda ra'iisul wasaaraha soomaaliya ayaa kumanaan ka mid ah shacabka magaalada muqdisho kula tukaday masjidka isbahaysiga ee magaaladaasi madaxweynaha maamulka puntland ayaa salaadii ciidda ladxada shacabka magaalada garoowe kula tukaday isagoona ka hadlay xaaladda deegaanka tukaraq sheikh aadan siro oo ka mid ah culimada waaweyn ee somalilan ayaa fariin u diray madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi mid ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada somalilan ayaa beeniyey inay mooshin ka dhana guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee somalilan ay wadaan qodobada wararka dabaddaan idinku haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka maraykanka donald trump ayaa sheegay inaanu u tanaasulayn dalka turkiga khasaare baxaadle ayaa ka dhashay kadib markii hoobiyayaal lagu garaacay madaxtooyada ah dalka afghanistan daawadayaal kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka iyaga ugu doorka roon iminkii haatanna intaanan u gelin warka oo faahfaahsan aan ka horraysiiyo qadaraadeega bulshada